barsabka gobolka murada jixiye duqa caasimada hargeysa ay weheliyaan masuuliyiin kale ayaa soo indheeyay warshada furaashada yarinjiyada oo habeenkii xalay ahaa dab ka kacay ugu horeyn masuuliyiintani waxa faahfaahin ka siiyay xaaladii ugu dambeysay ee warshadani marayaha warshada booqashadana aan soo booqateen inay la eegisan khasaarihii warshada xalay ku dhacay warbixintii waxaanu ka maqalay horeyn u maqalay jannankuna waa ka ina siiyey hadalka badin maayo mahadnaqaas unbaan u qaatay inaan idin mahadceliyo meyarkana waxaan gaar ahaan uga mahadcelinayaa arrinka fikradda furan ee aragtida wanaagsan ee uu markiiba ka fikiray ee ah segregationka in meeshii la kala qoqobo oo aan ka daaqda ka aqbalay hadda warshada bal wa soo noqnoqday dabkeedu dad badan waxay isweydiinayan bal arrintan iyo sababta la xidhiirinayaan iyo bal inta ogaashaha maxaad nooga faahfaahin horta warshadan waxay marka ugu horreysa waa qadar waxani oo qadarkana dee waa inaad ku samirto weeyaan marka xigta waxaanaan ku shaqeynaa waa kemikaalis aada u fara badan oo waxaan laga sameeyo marka kemikaaliska reaction baa sometimes dhici kara waxaa laga yaabaa inaad dhowr kun oo blog aad samayso bishii inaan waxba aan kaaga soo bixin bisha ku xigta waxaa laga yaabaa inaan waxba kaaga soo bixin waxaa laga yaabaa ta saddexaad inuu hal blog ka khaldamo ama maxaan ahday uu mashiinku isku dardarka kemikadaas uu mashiinku wax ka yimaadaa reactionka taas ayaa dab keeni karta sometimes mararka qaarkood barasabka gobolka murada jeex jaamac xaaji axmed cabdi iyo duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan caydiid holteelko oo goobta ka hadlay ayaa waxayna sheegeen runtii maayarkana waan uga mahadnaqayaa deeqda uu ka geystay dhulka ah waana loo baahan yahay in la kala fogeeyo meelaha lagu shaqaynayo runtii iyo meesha wax lagu kaydinayo inay kala go-naadaan runtii waa talo aad iyo aad u fiican runtii mar labaad aad iyo aad baan runtii aanu idinka tacsiyadaynaynaa ilaahayna subxaana watacaala cawad khayr qaba ha idinku bedelo dee hantida awalba ilaahay baa ina siiyey ilaahay baana ina siin doona wax kastoo yimaadaana waa qadarka ilaahay waynu ku samraynaa waxaa loo baahan yahay uun inaynu talada badsanno bal sidii aynu u yarayn lahayn markastoo dhibaato dhacdo qadarka ilaahay cidibaa jirmayse inaynu ka fikirno sidii loo yarayn lahaa run ahaantii dee waanu jecelnahay warshada iyo inta ka shaqaalaynayaaba waa in magaaladaanu ka mas-uul nahay culayskii aa ka qaadeen oo intaasoo shaqaalaha intaasoo iiba intaasoo dibadda dhaqaale waddanka uga bixi lahaydna in waddanka gudihiisa ku samaynayseen run ahaantii jeebkayaga iyo cowadcelinaanu idiin samaynaa aada bay u yag tahay laakiinse bal si khasaaraan loo yahayo at leasti in qaybtan hore soo saarta materialka marka la keeno qaybtan hore baloogyada soo saarta inaanu meel kale ka dhigno annaguna aanu dhulkii idinku deeqno dowlad hoose ahaan si ay idinkuna halkaa kale intaa baloogyada ugu soo samaysaan si khasaaraha uu yahaado insha allahu tacaala annagu intaasaanu idinla qaban doonaa taliyaha ciidamada dabdabiska somaliland axmed maxamed xasan sawaaxili iyo agaasimaha dabdabiska cabdiqaadir cumar xaashi ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen dadaalkii dheeraa ay xalay toolo u galeen deminta dabkii ka kacay warshadani wuxuu ahaa dabkii ugu weynaa ee hargeysa ka dhaca waxaa isku mid ahaayeen baatroolaha shacabka ku yaala iyo omar aluminium saddexdaasa ugu daweynaa xalaytu haddaba tobankiiyo saddex deeqaan loo sheegay isla markiiba markaan soo gaadhnay waxaanu soo gaadhnay halkan iga dambeysoo wada hilaacaysa waxaana u hilaacaysay oo loo kontrooli karin markii ugu horreysay baashan fuumta lagu yidhaahdee sarira maxaa dhaha furaashe laga sameeyo waa dabfidiyeenka ugu dhaqsaha badan waxaanay bixisaa sun la yidhaahdo cyanide ayay bixisaa oo dadka dilaa marka xalayto maxaa dhahda ciidanka dabdamiska waxaa ka shaqeeyey sideed iyo sagaashan inan baa shaqeynaya xalayto labiyo toban gaadhina afarta jihaanu ka weerarinay saddex boqol oo litir oo fuom waan isticmaalnay toddoba boqol iyo konton foosto biyaana waan isticmaalnay laba saacad gudahoodna waan ku kontrolnay waxa xoogga aanu saarnay inaanu dabka meesha naga dambaysay imika saasaan ugu nimid isagoo isku dhacaan u nimid waxaa xoogga saaray inaan dabkana baktiino warshadii wadnaha meesha heedna inaanu gaadhin marka maxaa la yidhahdaa dalkeenna iyo bacmushariga iyo maxaa la yidhahdaa warshadleeda iyo cid walba waxaan leeyahay xoolihiina markaad millions meel gelinaysaan waxaa ka fikirtaan millionskii inuu shan daqiiqo toban daqiiqo uu dab baabin karo raasamaalkii boqolkiiba sagaashan wuu badbaaday waa wax soo saarkii halkii lagu kaydinayey laakiin waxaan mar walba ka mahad celinayaa in sidaa maayarka caasimada iyo maayar ku-xigeenka bal loo dhaga nuglaado adeega dabdamiska oo baahi bulshada ah
كمذا أساسيات كبلش هذا دبدب إسكاس شري يين تقولها هنديجان كشوجين عبد الرحمن محمود عيديد عبد اسمه قامينين هذه أتبني كم هذا علينا هنا وردوان حسين يوسف أريال تي في هرقيزة.